باشا مريحان اي دكتبريغا مندرا ايامان تعالي مسارتي مشرحة الليبانكا مندرا عبدقادر شيخ حسن عبد الرحمن او كلو لمي يا حزبيغا جوبيلي ايياغو سيوه ذا جيرا مشرحة وقبل لنقاضي ان اي اساقا وصو دوران دونان حلكا الليبان نمدا اي باريغا مندرا باشا مريحان ايامانكا كالي تاقير ياشا عبدقادر كاعتصدي ان ايياغونا وصو ديسان مشرحة MCA ee wadka township Hassan Haaji Abdi oo ku magac dheer Baariyo halkan ka daawo sida uu caleema saarka maanta u dhacay gor waan soo halgannay in badan baan soo halgannay laakiin ilaahay la mahadle waxa weeye ragu ma raka reebtay raaxsin aad male waad dhacnay dhowr jeer aan dhacnay waa soo kacnay maanta insha Allah wadi ilaayira marahan insha Allah yahdu asaga laftiisa contrib ka mid ahaa contrib maanta contrib ina contrib ka baxda la rabaa marayxaan inuu contrib ka baxaan rabaa waxaa looga baxayaa ka saarayana waa adiga iyo Abdulqaadir waay iyo gabadha jari iyo gabadheeni Safiya Maxbuufeed iyo dadka isku wada xiga weeye ogaa aniga hadda waa daaban gaaray oo aad uma aqaana dadka dhalinyarada gadaal bay ka kaceen anagu wakiil waxaa naga gudigaan halkan uu hoggaaminayo Yaman Ibrahim dadkana codkooda inay meeshaan geeyaan go'aanka la qaateen kaas waaye ama balad xawa ha jooga ama Mandera ha jooga labada magaalo isku mid waaye gobolkan gada dadka jooga codkooda waxaan si xushmad leh oo sharaf leh oo jacayl u seenaynaa Abdulqaadir Sheikh Hassan iyo kansaleena Baariyo ku soo dhawaada annaga hadaan nahay magaaladan ama wadankan waxaa ka jira saddex xisbi saad ogsoon tihiinba saddex xisbi baa wadankan ka dhisan annagu xisbiga Jubilee ayaan qaadannay oo u yahay madaxda jari oo gafana u yahay maxaan ku rada ilaa iyo MCA annaga oo u hooseeya Muxushma Abdiqaadir Sheikh Hassan Imbi Mandera marka waxa waaye arrintaas waxa waaye waan qaadannay hadee waxaad ogtihiin saddex xisbina magaalada way ka jirtaa kulay dad way la jiraan waan ognahay laakiin annaga hadda aan nahay beesha sane waxaana raaciyay Jubilee waxa waaye maslaxada mada ayaan ka dhex aragnay waxaan ugu aragnay MCA annagii wiilka MCA ga xisbiyada kale way diideen waxaa qaatay xisbi tim Jubilee uu madax ka yahay gafana jari ee Muxushma Abdiqaadir iyo dhammaan xibnihiisa oo dhan ayaa si buuxda u qaatay marka soo dhawaada sabab waa fadhiyaa dantanada iyo maslaxadanada ayaan halka ka aragnay waa kuwana waa isag fadhiyaan soomaa maxaana laga sugaa annaga marka maxaana laga sugaa annagana kula inaan bixino waxaa dhacday hadda ka hor gabadhii oo shaadiya kor istaag Sayida Zainab xagga imur hadda ka hor kibaandaan gabadha doona oo la soo ceyriyay ayada ayaa gacanta qabatay abaal waa fiican sidiisaba ninkii abaaldara maalinta dhigana waa aqaanaa kii abaal sameeyana waa aqaanaa gabadhii waa waday kursiga ku fadhiisay weliba waxaan garanaa kuwa kale waa la garacay ayay waa soo waday kursiga fadhiisay biyay u keentay si fiican u dhaqaalaysay kurigiina keligeeda loo gooyay waxaa u sabab ahaa sayr baa usa sayr maanta maxaa kartaa dadkan qur-aanka raba inaa jari iyo waxa ay dhisaan Abdiqaadir Baariyo Fatia Mahbuub inaa ay dhisaan Cullu Ibrahim Cullu Senetay waa kan abaalka ayaa ku yimid socoha xaggaaga iska fariis waa laysha qofkii abaal gala marahan abaal uu gala ninkii ilqal waxaan ku fiirin uu yaqaanaa ninkii wuxuu taraban waa yaqaanaa marahan oo maanta waxaan u diyaarnahay ninkii la yahay jaray horta inaan dhisno waa la yaqaanaa soomaa aniga laakiin waxa ay ugu daraan laba qof bisaa ugu daraan nimankaa nimo ugu waayo
نين وابين واي سياسة وابين نوي تريتا أو باش نيا جملة يلا كل يلا يلا ورطة حلو كني بنمر يلا يلا ورطة أنا لكن غرب أنا رواية غرب أنا لا ورسك ورسك أنا غرب أنا يمكن كرنا غرب أنا هلا يك عيال يا رب واسكور عن السماء واسكور عن السماء هذه يا رب مين اللي بدرس هذه كنفتي قاعد MBiga, anu MBiga, wa walal ke, sahib ke, Abdikadir Sheikh Hassan. Maha nadi bin merka, wah nadi bin, Abdikadir wa mershil ku nasi hir doana, lakine, anaga wah nadiran, kurbaan nadiran, kurbaan aku ku wata nadiran nadiran. ورمال كرتة ساس مزبورنا هاي فعلي منا هاي عبدو قادر مريحان وابغاتي مريحان وابغاتي عادي كرة وحالي سوق مياه دي بيل رمال قبلين يجنين مريحان ماركين وقميسة قالتي حتى واجه العسنة باتي واجه العسنة والأرد إيسان لكن أنا أركض أنا أروح تلفك من نجاك أمريني من عيسور ها طوكيو كوديني أنا كتير أبي دون تتاس وأنا أركض هذا واحد عادي أو كوكو بلا من أيه ما هن إمسى ما يدور نقطة بريو وحاب ويان ورم تلف شكي بعد عن جاي بريو ينكل أنا يا رب عبد الرحمن مرغاتي كائن أنا هاتان هو حاول كي عبد الرحمن بريم شيء هاي ما الأسكر دولي دين عن كي أسكر دولي دين كي جبتو يعني من كان على إنه سال لي قال ورتو تو ولا قال وحن ما أنت عصنا يا أو آه لا عصنا يا نقول وين إذا كده المية لي مريحانا إم سي ورتو يقول مو مقصين مو يقول مقصين ده مريان حتى ما أنت مقلل مريحانا إم سي آه إنا مقالون مندرة أو إمسية أو وارمي سما هذا غادر هذا هذا صعب كلو هذا الله بلا ما ينام أفكر مرحان أنا أقول الله يه مرحان عورت كيس أنا جواي مرحان عورت كيس أنا جواي وها يا ثمانية وها يديد يا ما أنا أفكر أقول الله يه وحن كان أصلا هنا هدي وإله بسوق كليه إمسية وثني كان أكاد كتير حتى بيت رونا دو وياه وانو شغال وهو رئيسه إمسي أدك أي هلا هو؟ قوم كلا وضعنا ربنا. تيف قانتا لو كجرا. تيف قف كورا هو إم بي زين كرا. تيم كي سينا وكورا عين جافانا إلا إم بي أنت كده عايز وكورا عين. جري سيدا يلا يقاسنا جو أنصري يجرو أنت كده عايز فتحيا. لما أنت سيدا بس كورا عين. سيدا بكتا عليه يا ودكتي ما ندويت مركو يمد جري. أنا والله سعدي وحكي صار عن يلا بس لسه عني. مركو سوء استعجل برسدي MCA يقول الرجال وما قاعد بيبوها MCA مرعاني كوابي نكيروها ما أنا نركي جرين MCA مرعاني قفيرة هذا دك ماذا نجوا ما نركي جرين مدرة إنه كبير هذا وحاجة MCA عبد القادر شيخ حسن ولا سلا درت له عربنا تيم جاري إن صار بسنو كان صراحة نجا خاصة بيش السنة كان صراحة موتى عن بيريو بيش أبو حكيت عن سد حتيم أو سد حقفنا أي سد على أسب مرك عن أتقنا لما ذيك الوحيدة بيريو وسكر ريبا نجا ريبا وعمر يزيد هنا ويلكي نوته وحنا دعوينه جبلي بان كهلناي أيام أنا تري ملكي نديستا اللي كنت أجارينا ألين كان قريب كل لحظة الكوسو دوالة ما دام يجيب لي ساس الواقع هذاي أنا كان واقع هذاي أنا كساؤلنا هاي دوير هذا يو يولي كتمان واحد يارنا هاي تيم جارينا خاد ميديكالي وحارب عبد القادر عبد القادر ودكتي وان ادي ادو ونكسر امانتي سيبو متا
وحاربنا ساد سدوتيهن عبدالقادر ناد ماذا حسارتها نقف نوسر يكبدل موقف كاسود عبدالقادر يبهريو يتمان حزبك جبلي بيش سدو واي حنبارين وانا عبدالقادر نو حنبارين انت اسكبعدي وحاكوس وحينا يا عماني يا برنامجك ميل بوضعيا مريحان واكل سعودان باللي لكن مريحان انت انا مدشو انك لو بن وعلقا مديسين يا جيرو عبدالقادر هدي بلا حاوتاي هدي هالكانتاي ان عبدالقادر يباريو يجري حزبك اللسان لقا مديسين وحاك لو قالشو سانو سعودي با دوق تضبات جيرتو oo imbiyadan hadda labada imbiyo kala duq 70 jira yaan arkay ee daba loo rambaaneeri waay tiri edo waa nabad saddex imbiba madeera ka dhisan ka dhisay saabaaneeri waay tiri edo saddexdii kala sheeg kolgaas aayrinin abdulqadir leeyahay koontareeba nin weeytaan leeyahay nin leeyahay umar sara sada hadaas ka jirtay ka dhisay saabaaneeri kolkaas ay tiri eedo weeytaan waa gartay ninka leeyahay umar saalana waa gartay eedo santuuq abdulqadir intee la dhigaa kuuta kon tareebo ogtihiin waqtiga ingiriis anaga waa banaa kala ayriyo bal anshuur iyo waxbay bixin waayeen baa la yiri dadki intaas degana يا وحي كأم من سيهم سنتو قوض ما الله دي قبل ما دير عيري كوهول أنا قوم مريحانا ونسوقنا سنتو قوض نقا ملوك اللي يضم لينسا لما أقول رجال لك مقابة تاس إذا مركز سنتو قوض اللي يري انتين لديك يا أنك الله أقولين بأسنا أنا إساس نوه قال damaantana waxaan wada qaatay hadana nin jari leeyahay oo wasiira ya damaantana wada qaatay oo inuu wax naga dhiga go'aansaday xisbigan jubilee oo dawladda maalinkii aan aqliyeystay iyo hadda waxa qaadan jiray imbiyadi hore oo magaalada imbiga ka soo mari jiray xisbiga xisbi sahlan maaha waa xisbi dawladeed yaa ka soo riday marka dowladda uu soo riday dowladda inay dadkan meesha degan yihiin waxa ka dhaadhiciyay ninka jari la yiraahdo way isku waalatay baash nin walaalkii ii heli yiraa hooga la bade arrintaas markaas waa alqabsigayga cabdiqaadir ay ku soo bilaabatay sheekadaas annaga koonatara dhexda inay ku soo bilaabatay madmadow nin aan ku dhex jirin ma jirto nin walba madmadow baa ku dhex jira laakiin habeenkiina maxaa la dhahay habaar habaar maalinkiina waa soo gabagabaynayaa wiilashaan ilaahay ka sokow idinka idiin baahan yihiin idinkan waa u baahan tihiin talow khayr badan allah in siiyo nimankan sidaan ku soo dhisi lahayn falankeed aan galno soo bixiyey kansal ayagaa noo soo istaajiyey annaga waxa waaye abaal waxaa la yidhi nin gala ninkii loo gala ma iloobaa la yidhi laakiin nin gala waa iloobaa baa la yidhi annaga abaalka tiim jubilee ay noo gashay iloobi mayno tiim jubilee gaar ahaan cabdulqaadir abaalka uu noo galay iloobi mayno cabdulqaadir abaal buu nagu leeyahay abaal buu noo galay dowlad buu nagu daray dad baktiyey baa nahay dadkii baktiyey dadkii banaanka soo saaray waa cabdulqaadir ninku u geeyey oo uu nagu xariiriyeyna waa jari jari annaga nama diidin waana qaabilay wiilka nagu u qaaday ninkii u geeyeyna waa cabdulqaadir waa ogsoonahay abaalkaas waan gudaynaa madaxay noo saarantahay tiim jubilee ayadoon kala baxsanayn waan u abaalgudaynaa nin baa waxaa la yidhi baadiye ka yimid baadiye markuu ka yimid magaaladu soo galay
magaaladu soo galay wuxuu yiri magaalay adan marti kuwa meel buu iska seexday ninki waa baqti asagoo naf yar ku jirtaa la arkay waxa la yiri niyo maxaa darbiga ku seexiyay muslim ba arada jooge wuxuu yiri anigu magaaladan u sheegay inaan marti u ahay magaalada hadaysa in maqlaynin maxaan sameeyaa biyalkaan ku baqtiye annaga magaalada mandera sidaan u soo galnay marti baan ku nahay dadkii u talinayay oo dawlad ka soo galaayay annaga marti bay naga dhigeen martida waxa naga bixiyay team jubilee waxa naga bixiyay abdulqadir sheikh waxa naga bixiyay charity ayagaan ku daba dhimanayna ayagaan dhisayna ayagaan la soo galayna arinu rafuudani chullu fuudani fatima abu fuudani nulleena baalankiisa rafuune agnu inay barriyo wijaaru ka arkaafi arkaafi miilaafi kura keenaan ijaarina baalankii fuune abdikadir ciilki qaba gannagasi kuraga dejjase koona terebi kalchuufidide marehaana kalchuufidide garrii kalchuufidide guyyaa kanin kalchinaafi kuraagad ijaaruuti beesha sada guud ahaan waad garanaysaan soo maa garra tuuf iyo qur-aan waad garanaysaan soo maa dagoodiye saraanso waad garanaysaan soo maa nin intaasoo dhan kulmiyey iyo nin hal jifo ama weliba jifo barkeed ka socda kee qaadanaysaan ninka soomaali oo idil ay wadataad raacaysaan soo maa aniga haddii soomaali oo dhan meeshay u socoto markaan arkaan anigana raacay meesha ay soomaali aadaan annaguna aadaynaa intaas ka bacdi cabdiqaadir sheekh xasan aniga shaqsiyan abaal gooni buu igu leeyahay cabdiqaadir sheekh xasan shantii sano oo hore markaan damcay inaan siyaasadda soo galo way igu adkaatay meel aan wax ka bilaabaan aqoon waayey asaga ayaa noqday lambarkiisa waxaa ii keenay jaamac xuseen jooge waxaan irini oo ninkaa lambarkiisa isii lambarka sidaan ku qaatay aqoon hore isumaanan lahayn wuu iga qaban waaye message baan u diray wani waani ninkaas baan nahay hawshaas baan damacsanahay bal maxaad ila qaban kartaa messagekeedu markuu arkay cabdiqaadir isla markii buu isoo wacay markuu isoo wacay dhaqdhaqaaqii u horreeyey oo aan bilaabay mid uu asaga mas-uul ka yahay oo raalli ka yahay buu ahaa maantadan la joogo ood arkaysaana asaga ayaa sabab u ah guusha ayada ah ilaahay ka sokow magaci beesha sada kor buu aaday soo maa awal kotoromban buu magaca annaga laga dhigi jiray wix asagaa waa ka baxnay soo maa laakiin waxaad u malaynaysaan xasan baariow inuu keenay laakiin cabdiqaadir baa sabab u ahaa sidaa daraaddeed cabdiqaadir intuu socdo annaga qof kale ma aadayno cabdiqaadir keligii uma socone beelaha koona taraib ayaan annagu lamdannahay ayaga unbaan raacaynaa ayagaa soomaali oo idil ka kooban meesha ay aadaan unbaan aadaynaa yaa wax bedeli kara waxaa wax bedeli kara qof aqoon leh saddexda gabanar oo taagan nin adduunyada dhan laga aqoonsan karo nin adduunyada dhan laga ictiraafsan yahay horta waxaa ka jiray ninkan la yidhaahdo aadan maxamed cabdulaahi jari xafiisyada idinka gala oo beesha saday indhaha kala fura oo meesha idantiina ku jirta gala intaas horta waxaa weeye lidinma faraay wixii maanta ka dambeeya qodob waa qodobkaas haddii waxay ka marihaan dhexdiisa ay ka calfadaan ayagay u taallaa labada gabdhood waa laba gabdhood oo walaaleena midna waa habreertay midna waa tiimkayga senator julu aniga asagana si gooniya baan saaxiib u nahay si gooniya baan saaxiiba u nahay war reexaan lama ignoo garayn kara lama riixi karo ilaa idinku aad ka ogolaataan in laydan riixo oo qof kale qabiilkiisa aad sheegataan oo annagoo koona taray baaba diidnay inaan qolo kale sheegana maxaa idinku dhacay idinka ya ma diideen mise qolo waxaan arkay meelaan ka fiirsaday qolo qolo sheeganaysa maxaa idinku dhacay soo ma jirto
waxaan aaminsanahay inaan soo galay xasan baari uu inuu soo gali doono insha Allah Soomaalida qabiil iyo isriixitaan badan baa jira laakiin diinta inay dab naga noqotaa fiican soo xadiid ma ahayn wixii adigu aad isla jeceshay waa halkaasi soo saas ma Marehan location waa la siinaa chief waa la siinaa mid labaadaa la siinaa mid saddexaadaa la siinaa marka ninkii aan diinta aaminsanayn oo lama reexaan jif lama siinayo cirka hasoo dumiya isaga meeshuu aada isagaa jirtaa marka qof aan marti u nahay malaha qof aan ka baqayna ma jirto codka anakaa iskale marka waxaa la kala ogaan doonaa codkiinna inuu kuu caqliga ku jiro inuu caqliga inuu midka dobolka ku jiro waa la ogaan doonaa xasan baariyo iyo tawnship baa lagu ogaan doonaa meeshaad ka ridaan waa la yaqaanaa soo tawnship ma waa la ogaan doonaa dadka meeshan joogo waxaa la idinka rabaa dad hoolkan aan ku jirin baa jira oo been loo sheegi doono anigu wadaad tihi laakiin waxaan xalaalayn rabaa dadka countiga joogo oo gobanaa ka ahay mase speaker ka ahay lacagtuu keena waa xalaal waa la qaadanaa codkana ma loo ridaayo anaana kuu sheegaya waxay ku xalaaloobaysa lacagta la soo dhiibay dowladdaa soo dhiibtay waxay tiri dadka dayarta wax ugu qabo biyu u samay wax u samay lacagtii baa meel la dhegay oo maanta la leeyahay kaare waan kaa gadana cudka lacagta masaa iskale soo lacagtaada ma lacagta waa la qaadanaa wax dembi uu kaasoo gaarayan ma jirta laakiin dembi wuxuu kusoo gaaraa markaa codkiisu u rinta adiga isagaad u rinta ninka lacagta dhacaya haddaad codka ku rido adigana dembi baa kusoo gaari doona meeshu dembiga kaasoo gaaraya